uur yeelay aabihi saaxiibkiisa. Markii aabihi saaxiibkiisa markuu uurka ii yeelay, fimingii u sheegay fimingkii, waxay dhaheen soo uurka uu yeeli karaa nin camoola ah. Bis way isoo ceeriyeen xaafadaha, way iga soo bixiyeen. Cidina waxay ahaayeen cid hanti leh oo wax yar iska haysto. Bis anna waa iska caawin jiray, qado quraac casho waa u geyn jiray, mar walba waa u dhawaan jiray, mar walba waa u dhawaan jiray. Maho aabana waxay dhahay guriga iga bax, uu isoo ceeriyey. Markuu isoo ceeriyey oo fiminigi u sheegay ay iga aqbali waayeen, anna waxaa noqday qof uur lah. Bis meel qudhudhuco iyo waxaa bilaabay inaan mamantago oo rafaado oo silco. Ninkii aa u dhawaaday aa u dhawaaday aa u dhawaaday asina uu qaabili waayey. Marka walaalahee Soomaali waxaa ka codsanaa wiil fiican oo igu qaadanayo, kastoo dhaqaale iska leh oo farxaddii ka talinaayo oo nolosheey hore u sii wadaayo. Waxaa uur yeelay aabihi saaxiibkiisa, wuxuuna ka tirsanaa guriga feminion oo u ahaa. Marka anna waxaa ahaa gabar arday ah oo dugsi iskool dhigato, waqti walbo caawinaad u baahan yahayna waa caawin jire. Markii aabihi saaxiibkiisa markuu uurka ii yeelay, fiminkii u sheegay fiminkii, waxay dhaheen soo uurka uu yeeli karaa nin camoola ah. Bis way isoo ceeriyeen xaafadaha, way iga soo bixiyeen. Cidina waxay ahaayeen cid hanti leh oo wax yar iska haysto. Bis anna waa iska caawin jiray, qado quraac casho waa u geyn jiray, mar walba waa u dhawaan jiray, mar walba waa u dhawaan jiray. Maho aabana waxay dhahay guriga iga bax, uu isoo ceeriyey. Markuu isoo ceeriyey oo fiminigi u sheegay ay iga aqbali waayeen, anna waxaa noqday qof uur lah. Bis meel qudhudhuco iyo waxaa bilaabay inaan mamantago oo rafaado oo silco. Ninkii aa u dhawaaday aa u dhawaaday aa u dhawaaday asina uu qaabili waayey. Marka hadda waxaan ahay qof dhibaataysan oo maxaa la dhihi jiray uur lah, oo haddana fiminkii ay soo ceeriyeen. Marka walaalahee Soomaali waxaa ka codsanaa wiil fiican oo igu qaadanayo, kastoo dhaqaale iska leh oo farxaddii ka talinaayo oo nolosheey hore u sii wadaayo insha allah, oo anna ku farxi doono. Marka anna waxaa ahaa gabar arday ah oo dugsi iskool dhigato, waqti walbo caawinaad u baahan yahayna waa caawin jire. Markii aabihi saaxiibkiisa markuu uurka ii yeelay, fiminkii u sheegay fiminkii, waxay dhaheen soo uurka uu yeeli karaa nin camoola ah. Bis way isoo ceeriyeen xaafadaha, way iga soo bixiyeen. Cidina waxay ahaayeen cid hanti leh oo wax yar iska haysto. Bis anna waa iska caawin jiray, qado quraac casho waa u geyn jiray, mar walba waa u dhawaan jiray, mar walba waa u dhawaan jiray. Maho aabana waxay dhahay guriga iga bax, uu isoo ceeriyey. Markuu isoo ceeriyey oo fiminigi u sheegay ay iga aqbali waayeen, anna waxaa noqday qof uur lah. Bis meel qudhudhuco iyo waxaa bilaabay inaan mamantago oo rafaado oo silco. Ninkii aa u dhawaaday aa u dhawaaday aa u dhawaaday asina uu qaabili waayey. Marka walaalahee Soomaali waxaa ka codsanaa wiil fiican oo igu qaadanayo, kastoo dhaqaale iska leh oo farxaddii ka talinaayo oo nolosheey hore u sii wadaayo insha allah, oo anna ku farxi doono insha allah.